Dowladda lagu habeeshay Abiy Axmed ee sakaraad ku noolka ah naflacaariga Abiy Axmed waa naflacaari moogta naflacaarigan ka yara hadalli doonaa war sheer dhaha oo baalka sheer gariya bal hadda dhagaysto adduunyadu way ka soo horjeedsatay wax ma aragtay haddii tole uu sugaayay ma jirto oon tagid ahayn ma jirto waayo adduunkan mar hadduu ka hor yimaado shaakuuma rogmanayo wuxuu iska dhigayaa nin ma aragtay wax haysta oo wax iska celin kara anu adduunyada ilaa etoobiya kolka adduunka ay ma maqlay leedahay baaba igu daranba dowlado kaliba ha yidhaahdiin italkay leedahay qamadiga waxay ku nooshahay maraykanka qamadiga maraykanka ku nooshahay etoobiya maxaa haysta wuuba uga sii daro wuuba baabiyey de hadda waaba kani baaba uga sii daray etoobiya kolka horeba iyadoo baaba iska ahayd oon weligeed cagaheeda isku taagin ku noolayd qamadi bini aadamka usoo diro ku noolayd maanta wixii o dhan ba waxaa isku laaqay abyoodkaasaun wuu isku laaqay waddankii oo ekonomigiisu fiican yahay oo ma aragtay se u socoto adduweynuhu la qabsaday oo ma aragtay hagaagay iyuu yimid wuu isku laaqay le qofku hadduuna bowlati garanayn oo sida wax loo shaxa garanayn dhibkeeday leedahay ninku nin fayow ma aha ninkani nin fayow ma aha etoobiya laakiin wuu la dhaadhacay god buu ku riday meel aynan 100 sanana ayna dib uga soo baxayn iyuu ku riday baraa dhegayso 100 sano etoobiya dib uma soo noqonayso oo halkeedii dib uguma soo noqonayso abiy axmed 3 sano iyuu intaa ku gaadhay ciidankii maanta waa bilaa mushahar dadkii waxay cunaan bay laayihiin meel kasta waa la ishaystaa dhibkii ugu weynaaba etoobiya ka taagan dhibaan inaba caadayn ba ka taagan maciishadda cirka isku shareertay lacag ma jirto joornaal bay noqotay lacagta soomaaliya ka fiican ma fahamtay lacagta soomaaliya yaa ka valiu fiican maanta lacagta etoobiya taa somaliland baa ka valiu fiican lacagta etoobiya waxay noqotay natin noloshii etoobiya ummadaha etoobiya noloshoodii qirinqiir bay ku jirtaa hadda wa haddaadan wax soo iibsan karayn haddaada ubadkaaga wax siin karayn waxaad ku noolaanaysa ma jirto waddankii halkaasu gaasi stiil wuxuu ku leeyahay dowlad baan ahay buu ku leeyahay ninku waa dhaandhaa ninku waa waalan yahay war dowlad ma noqon karaysid waad kari weyday war iskaga tag hooyaday baa iriyootu tagay riyadii hooyaday innaateena garash taara innaate etoobiyan hisbir rabaraab ma gidha alla badna aalash min aalash innaate etoobiya his baraab ma moota alla badna aalash shikiru bazina nuku hizbu zaare mi bala yelem mi tata yelem itoopia hizbi zaare ko nuro utawaddede ko nuro yelem min nuro alle somalia tishalali zaare ti chagar ya itoopia genzab alende genzab yelem baanku ma badar aychilim kaalam takalakloal etoobiya agar intin hunish ma badar maa tichil caalam laay tamasgubaal oredi gedloal ichin agar oka wayaana yana bare gize ichi agar ekonomi o dahnaana bare nuro dahnaana bare
እቺ ሀገር ሰላም በሰላም ይዞ ወደ ጦርነት ወስዷል። ህዝቡ አልቀረም፣ ገንዘቡ አልቀረም፣ ዓለም መንግስታት አልቀረም። ምኑ ነው የምናወራው? ቆይ እስቲ እኔ ብታ ግራ ገባኝ እኮ በልቴን ከሸከኝ ዳበሉ ካዲዮ ዋድባታት እዝዱን ቱለንተ ወር ኡበዱኑ መሃድን ኢትዮጵያ ኡበት ወካደር ከሲን ትግራይ መርከስ ኩላይ ነይ ነፊ ኡመሃድን ማል ኡመሃድን ከሳሪ ኡጉ ወይና ባንዳህ ጂፍና የዳህ ጂፍታ ኢትዮጵያ ቶቢ ማንታ መልከስ ድመሻ ታግን ወይው ላዋ ኢዘን ማላ መልከስ ወሩ ወካደር ከሲን ጠብከ ለሳሪ dagaalki saddex isu socdaa nobody know what's going on over there wadaki maxaan idaamiga maxaa jiraana dowlad ma jirto mafia buruno ku abiy axmed abiy axmed alian mafia ishaalal mafia koba ba programu mitedonku e koba program yelo ማፊያ ትሻላለች። ሀን ላይ ብግ ማኩ ማነና መመል ሀበኒ የደራር ዲመሽዱ ሱዑታ ላርከይ ዓለም ኪዮ ደለይ ወርጆጅ ተጋልከ ው የሊ ላይ ው ኩሲ ሱዑዳ ሰንካነ ለገ ሙደያ ንመግ ቲቤለ አን ማረክቴ ሰጣ ኢሱ ተጋልኩ ሱዑዳ ሀደበይ ሶፈንደገ ያን የጉኖ የጉኖ በላይ ዋኩ ድገን salfin tay galiyan bay sidii geel maaragtay aan aradana la siinayo ay dadka ay soo saaraan moogtan Ethiopia walxumadi ugu weynayd bay dhex dabaalanaysa manin quraata mise wadanka wax yidhaaha la laayay weynum agar weynum abi Ethiopia is mamrat allabat ወይቺን ሀገር ትጥፋ ወይን አብይ ይጥፋ። በዚህ ሁለት አንድ መምረጥ አለበት ኢትዮጵያ። ለአንድ ሰው እቺ ሀገር ትሞታለች እንዴ? ለአንድ ሰው ነው እኮ እቺ ሀገር ዛሬ የሞተች ያለት። ለአብይ መምረጥ አለባቸው። ኢትዮጵያ ህዝብ ይሄን መምረጥ አለባቸው። ወይኑም አብይ የሚረጡት ወይኑም ኢትዮጵያን የሚረጡት ገድሏል ኦጎር አገሩን ይዞ ኦልሬዲ ገደል ውስጥ ከተተ። ምን ከአሁን በኋላ ምን ትጠብቃለህ? ምንድን ነው የምትጠብቀው? ቆይ ከአሁን በኋላ እቺ አገር 100 ዓመት የነበረሽ አትመልስ፣ ወላሂ አትመልስ። ሰውየው እኮ አገሩን ገድሏል እኮ ህዝቡን ገድሏል እኮ። ኢትዮጵያ ልጆች ቀርተዋል፣ ልጆችም አልቀራም እኮ። ልጆቹ ያው እንደ ቅጠል የተራገፉ ነው። ትግራይ አካባቢ በአማራ አካባቢ ትግራይ እንዳልበል አማራ ክልል ውስጥ ኦሮሞ ልጆች እንደ ቅጠል የተራገፉ ነው። አማራ ልጆች እንደ ቅጠል የተራገፉ ነው። እነሱ ይራገፉ፣ የአማሮቹ ይግራፍ፣ እንደ ቅጠል መራገፍ አለባቸው። ግን ኢትዮጵያ ህዝብ መምረጥ አለበት፣ ወይኑም አብይ ወይኑም አገር። ይሄን ካልመረጣችሁ ኦልሬዲ ሄደሽ አገሪቷ ካሁን በኋላ አገሪቷ አትመለስም። ያደረሰው ቦት ቦታ በፍጹም አትመለስም። መቶ ዓመቱም አትመለስም። ኮልካነ ዋህላ ናይ ኢትዮጵያን ዶሮቶ አማ ኮሎኔል አብይ አማ በሰ ወደንካ ለበዳ ኢን ለከለ ዶርታ ሎ ባይ ama wadanka dooro ama abiyi dooro, labadaa mid uu sameey. Wadankani wuu dhintay, wadankan wuu la tegay ninkani meel uu ayna 100 sano Ethiopia kasoo noqonayn buu gaadhsiiyey. Ummadaha Ethiopia waxaa loo baahan yahay war ma wadanku mana qof quraata u dhimanaya? Ilaahay baa nigu dhaariyey wadankii wadan qof quraata u dhintay. Wadanka Ethiopia la sheegay qof quraata u dhinto la yidhaahdo abiyood kaasaaw meel laga soo qabtaa la garan laay caalamkii waa yaaban yahay. adduunyadi way isdaeegeegaysaa. war maxaa dhacay? maxaan qabanaa? dhinac kasta laga maray ya waxa weeyaan
waa la tashan doonaa, nin kastaba wuu tashan doonaa, cid kastaba way tashan doontaa. Oromo way tashan, soomaaliyadu ma tashan karayso oo tashiga annaga inagu dhex jirta iyadu. Soomaali iyadu ma tashan karayso, waayo ummadaha Itoobiya oo dhan way tashan karaa, laakiin soomaali ma tashan karayso. Ummadaha Itoobiya oo dhan maanta qolo kasti way tashanaysaa oo ma aragtay way ismaqlaysaa, laakiin soomaali isma maqlayso. Soomaali isma maqlayso. Qabiil baa la dhaadhacay dowladoodii weyneed, qabiil baa la dhaadhacay, halkana qabiil baa kula dhaadhacay. Waa dhageyso, halkeed ku heshiinaysay balukaadi inigu. Iniga waxaan inigu daraynaa maaragtay annagaad nagu darsanaysa haddaad doontiin, dhib ma leh. Amxaara iyadu way baaba'day, amxaara ma jirto maanta. Dhulkeedii way wada qaxeen, maaragtay saddexdaa ishii dagaal ka socda waa dhul amxaaro. Amxaara kuma aynin harin, way qaxday intii usoo baxsatay Addisaaba. Dhul oromay soo wada gashay, oromana way ku kici doontaa. Oo maaragtay amxaara horteedu way baaba'day. Amxaara meel laga soo qabta ma leh. Balaayay isku doontay tawd tawd, ara taw amaarooju irafuud, ara irafuud ula taamad alaa rafu zaarayaw wayaanooju gorogorota zaaray ma fanaaqalu amaara kililwist yatafanaaqalu taglaalla amaaraa naju wada finfinne yagabuuno finfinne dhamo oromo alla oromo dhamo ayto. Maxaa kaa garada iska hagaaji ciisa wari, ciisa wari, inigu af soomaaligana ma baranaysaan mogta. Dhibaatadiinu inigu af soomaaligana ma baranaysa, af soomaali kuma hadashaan mogta. Inigu af soomaali kuma hadashaan, af soomaaliga ma taqaaniin mogta. Af soomaaliga garam garamtaad ku hadashiin mogta. Inigu garam garam baa iska tihiin, waa garam garam yorun baa tihiin mogta. Bale imigu waxaan qoraystaawo yaa wari ciise, maxaa qortay imigu af soomaali ba maxaad qortay, ma waxaan muxuu yahay af soomaalina ma garanaysaan inigu. Af soomaaliga un bal iska hagaajiyan ma yoono, ani geesi ay odhan nan geesi meehi balaad dhegayso waraa ciise, ciise waare, ciise waris, ciise waris, ma rag baa mise waa, ma nin baa mise waa naag. Ciise warsi, I don't know. Ma kala garanay, xali kala geeyana wuu gashan yahay meesha. Odaygii xali kala geeyana profilka ku saaran yahay ee samaroon. Odayga maxay maxaar maxay askar xaar baa tireen ya ee maaragtay Jabuuti ku dhex yaalay ee samaroon kana waa sitar. Af soomaaliga barto, af soomaaliga iskaaji. Kolkaana waxaan leeyahay war Itoobiya waa lagu kala guuray, maaragtay xaaladu way xun tahay. Dagaalkan hadda socda United Nations ku si degdeg ah u fadhiisanaysaa oo maaragtay laga hadli doonaa. Wadacaligii ma daysayaan, war wadacaligu way dulman yihiin, ciisaa dulminiyon, ciisaa dowladnimo ku dulmiyey. Odayga wadacaligu way dulman yihiin, wadacaliga waxaa dulmiyey ciise.